waxaan marka marnaba inaan ku celiyo dadka buldaana u sheego waxa aan aqbalay 4.5 maaha waxaan aqbalay waxa weeye processkii iyo habkii looga bixi lahaa 4.5 weeye waxa aan aqbalay runtii taa weeye muxuu keenay wada hadalka iyagu iyo doodii dheereed ee Puntland ujeedada laga lahaa hal bay ahayd waxay ahayd in la cadeeyo la adkeeyo damarqaad loo helo inaysan dib dambe u soo laaban waxa la yiraahdo 4.5 taas way tan waxaan meesha aanu ku saxiixinay dadka Puntland waxaa lagu yaqaanaa wadaniyad wadanigu mararka qaarka waa dulqaad daran yahay dulqaadkiisa wuxuu keenaa marar badan in isaga la buurto oo mar walba la isku dayo in la dhiso marka waxaa leenaa anaga Puntland hadaan nahay wadaniyiin waan nahay in badan waana lagu jiifsaday hadda dulqaadka waa naga dhammaaday marka waxaan u baahannahay saaxiibada iyo inaan hadda wixii ka dambeeya la isugu imaan wixii aanu maanta ka hadlaynay iyo wixii qeylada yani ee wadatay ee dheer ka keentay dowladda Puntland inaan dib dambe loogu laaban ayaan rajaynayaa.